بسم الله وكفى، السلام الله عليكم. اخيار ميل والبو اجوكتان توب سيكريت ور علوس او دقدقه ايان استوديا ورباهينتا اس ام سي ان ادينكو وهاينا حلقان دنبه او جيفكا اه جيسكا افريكا اي ولي بقارة دا يوروب امريكا وحانو ملاينا يا ولي اني سو جيدان سورة قل مقالة دا دوسة مرريب حارونتا قل مدوك ايانو ديرة دا سارينا دقيقة ده أن هودا كو صاحب كنا عوضا شرر قوني قوني أه وان عادي أهين أيها كرد عاي مقالة دو سمرهب ومدحوينا صوماليا مدنا حسن شيط محمود وهذا كو سوغنية ساعد جيس كافريكا وهذا إقراع عيسو صدح دي أفرتن إليح دقيقة شر أيها لقجراء حسن شيط محمود يا صاحب بديسو مدح توية الصومالية كسر لونتين إتوبيا يسو قوين بعدما سردون كإتوبيا وجوغا مدح توية صفير كودانا مدح توية إتوبيا ودقين مدح توية مقدشة ودقين هاي مركا شرارك وحا لو سمرريب لولي مادي وحي سر أو شرارة إن مدح توية إتوبيا آني أغانين لكن ساسو إتهاي إتوبيا هدا وحان شيغي ربنا ويكا ورقبتا إنتا ينان شيغين لو سمرربنا ويتي مادي بركا وحان ربا وحي سيد الله شري وحي لغا شري إنان كو شاغو شركنا ولي هدو سعودا لو سمررب عاو وحاو كو شري مدحويني حسن شيخ محمود مهد صلاة oo isagu yimaaday afartii galabnimo dhumasho ku yimaaday dhusamareeb ballantana waxay ahayd xasan in damul jadiid aanu soo kaxaysan sida qorqor uu sheegay shirka waxaa galay xasan mahad salaad qorqor al-shabaab iyo masar intaasaa meesha ku shirtay qorqor wixii lagu shiraayay oo dhabta ah maadaama gooni gooni loo shiraayay waxa weeye marba inta la kaco shabaab lala shiraayo marna lala shiraayo qoryahan masar markii ugu dambeysay wuu shakiyey saacaddu markay ahayd geeska afrika 12:00 ayuu shirka ka baxay waxaa shiraayay al-shabaab masar mahad salaad iyo xasan sheekh maxamuud qiyaas oo waxba ku dari maayo maxay ka shireen maxay isu sheegeen laba qodob ayaa laga shiraayay al-shabaab iyo masar waxaa lagala shiray in maalmaha soo aadan gobolladan mainland qaraxyo degmo walba lagu asqeeyo جهاد لغا دوميو دبك لغا قصو معني دبك لغا دوميو ما اهن باي دبك لي دق مكستا او معنيه دولد دان لفتا قران او هقامينا ايو معنيه اي ترسطو ان قرح يرا حدا لغا قادو ديل كاسي والا قلع عاوة حسن وحو يري مركا انت ان سلك كتنغانا ايو meeshaas inaan salka dhigtaan rabaa inta aan salka ka dhiganayo in aad igu caawisaan igeysaan oo aad idejisaan marka hawshaasi ay badato aniga si aan meesha ku tegi karaan rabaa sidaasaa lagu heshiiyey oo waxna aan ku darin waa xilli dambe waxna aan ka jarin جسيرة ماشي للي هاي مصر وحالو شاقي إن صليقة جسيرة باريقة دقمة دا أفقوية أي إيوغو نسو دقان سيدا أقول لخصيها بطن سي ترتيب ترتيب مركة أي أقول سيقان أقول دنبين يولك ويهاي إن مركة أي قبصدان تانا والا فيرميي شباب ديلكو داي قاتين حوي شركي ويكبحين وشقدي ويقبصدين
qorqor loo soo jeestay waxa lagu yiri qorqor u dhageyso masar aad dhahaysa ninkan mahad salaad ah annagu naga tirsay adiga dhib gooniya kuma geysanayo ammaan sii qorqor uu fahmi waayey wuu baxay saacaddu markay ahayd 3:39 wax yar ka hor intaan live ka soo gelin qorqor madaxtooyadu damcay inuu soo galo waxaa ku shiraaya xasan iyo masaarida iyo mahad hadday fadhiyaan albaabka laga celiyey waxaa lagu yidhi madaxweynaha wuu hurdaa looma galaayo hadda waa madaxtooyadii dhuusamareeb waxaan sheegaya been maaha had shirkaddu socdaa qodobka labaad oo laga shiray waxa weeye puntland iyadana dagaal in la geliyo hindo culusow lacagay geysa daraad cawada gaari kale oo lacaga ayaa laga diray dhuusamareeb gaarigaasi lacagta ah in gaalkacyo qaybta galmudug oo habargadirta ay degan tahay la geeyo markaas kadib macnihii laga geliyo meesha si puntland iyadana raaxada looga qaado dagaal iyo qarax laakiin waxaa ka war helay lacagtaasi lasoo diray imaaraadka isla markii waxay ku wargeliyeen siciid cabdulaahi deni isla caawa siciid deni isaguna durbe rag ayuu u diyaariyey lacagtaasi lasoo tahriibinayo waqooyiga gaalkacyo marka lasoo gelinayo puntland si dowladdiisu ay gacanta ugu dhigto imaaraadka wuxuu ballan ku qaaday siciid deni u ballan qaaday in haddii xasan sheekh maxamuud uu ka joogi waayo shaqada uu wado iyo burburinta puntland ya in ragga isaga ka ag dhow uu adeegsan doono lana toogan doono xasan sheekh maxamuud sidaasi ayay xaajadu maraysaa xasan sheekh maxamuud cawada wuxuu amar ku dhiibay in ciidamada jooga gobolka shabeellaha hoose saraakiil iyo ciidan oo ka soo jeeda mayland haddaan qabiil dhabo digil iyo mirifle iyo biimaal in laga soo qaado gebigood laguna beddelo ciidamo cusub oo isagu uu wato xasan dhammaan ciidamadaasi in lasoo qaado ma arkaysee shabeellada hoose laga soo qaado la geeyo ma arkaysee meel kale dagaalka wejigii koowaad ayaan rabaa dhuusamareeb inaan ka hago horta shirka caawa saasay ahayd etoobiya ayaa laga soo dhuuntay madaxtooyada oo macnihii sir walba ogaanaysa maadaama iyada lala dagaashan yahay iyo maamulkaasi bay dhaba jooga dhuusamareeb shirkaasaa lagu dhuumanahay xasan sheekh maxamuud wuxuu amar ku dhiibay sidoo kale dhammaan caaw wixii saraakiil ka soo jeeda digil iyo mirifle dhammaan wixii saraakiil digil iyo mirifle la ii faylo yiri madaxtooyada laygu faylay beri ma beriyuu rabaa inuu soo dhoofo inuu la kulmo muu rabaa ma oge ma wuxuu doonayaa dhammaantood macnihi beddel baa tihiin ama koorsaa la idiin diraa masara la idiin diraa inuu dhaha muu rabaa sarkaal kasta oo digli mirifla wax og mooji warkan waa siraha ugu khatarsan aan siin karno ummadda soomaaliyeed cawada wixii dhacay waay xasan sheekh maxamuud masar buu u socdaa dhuusamareeb marka masar markuu aadaayo ma wuxuu rabaa inuu yimaado villa soomaaliya marka hore uu ka dhoofo mise wuxuu doonayaa isla dhuusamareeb inuu ka dhoofo taasi ma xaqiijin karo saraakiishaasi digil iyo mirifle soocan hala ii ballamiyo ma la toogan rabaa ma ogin sidii ma arkaysay hadda ka hor dagaalkii etoobiya marka lala dagaashanaa saraakiil hala fayliya inta la yidhi 80 sarkaal la toogtay oo kale masaasaa aniga ma garanayo in la qarxiyo maa la rabaa saraakiisha digil iyo mirifle meel la isugu keenayo mooji
madaxweynaha raba inuu u yimaado u qudbadayamuu rabaa sidaa yeela uu yidhaahdo mochi. Ma wuxuu doonayaa in maarkaysa macnihi bedel baad tihiin degmooyin iyo gobollo kale la idiin bedelay mochi. intaasi haddaa fahamtay waa mahadsanta. waxaan rabaa inaan wax kale kuugu daro. dagaalku waa isa saar, duulaankana wuu yimaada markaan waxba ma dhinna. taliyaha ciidamada asluubta soomaaliyeed general shub baydha buu joogaa caawa. saacadda markay ahayd 1:00 duhurnimo waqti ku beegan saacadda geeska afrika ayuu diyaarad ku yimaaday qaasa. ciyaartoyda ma soo raacin. markuu soo baxayeyna ciyaartoyda tignikada uu soo raacinayey tignikada qaarna waxaa keenay nin ay dhahaan general ufurow oo taliyaha ciidamada lugta oo degeli miriflaha waa lagula dagaalay. ibraahim sheekh muxudiin oo taliyaha ciidamada xoogga wuxuu ku yidhi sababta tignikada aada ma arkayse u raacisay oo ciyaartoydan garoonka aada u geynaysaa waa maxay. wuxuu yidhi ilmaha aan adeerka u ahay iyo kuwii aan anigu waalidka ugu aadanahay ayaa ku jira, inaan waardiiyo waa ku khasbanahay, ma dayici lahaa. way isku qabsadeen, general ufurow waa lagu dhegay. taliye shub garoonka ma geynin wiilasha, kaarkaas yarkuu rabay inuu marsado, tegnikadana kuwiisi ma wada ahayn, tegnikadii ma arkayse macnihii digil iyo marifle iyo ciidamada way isku jireen. 1:00 duhurnimo markay tahay wuu soo dhuuntay, baydhabuu dig soo yiri. muxuu u yimaaday? 2 qodob, mid ma sheegaayo, midna waan sheegaa. xasan sheekh maxamuud iyo mahad salaab ayaa waxay soo siiyeen $150,000 oo dollarka maraykanka ah gacan saar ah. waxaa lagu yidhi ciyaartoyda noo soo celi. waa ciyaartoydii maantay sidaad ogeyd ku baxay, miinooyin loo dhigay, wixii dhacay noo soo celi. qodob waa kaas. qodobka labaad waxaan leeyahay lafta gareen iyo ma arkaysee dowladda iyo digel iyo marifle, ninkaasi waa nin waalid ah, waa nin weyn oo waalid ah, ha la ixtiraamo, gurigiisa ha la geeyo, cunto ha la siiyo, yaan la aflagaadaynin, media yaan loo soo fariisanin, laakiin wax weyn buu huwan yahay, wax weyn buu huwan yahay, khatar buu huwan yahay, khatar buu huwan yahay, khatar buu huwan yahay. intaas hadday ku deeqday qaado, haddaysan ku deeqinna ya ha qaadanin. hal askari oo biimaal iyo u dhashay digil iyo marifle shabeellada hoose maalmo gudooda in laga soo qaadaa la rabaa. hal askari inuu joogo lama rabo. dhammaan askartaas in lasoo qaado, meeshaasi lagu daadiyo ciidamo hawiye ah oo xasan sheekh maxamuud iyo mahad salaad ay wataan ayaa la doonayaa. intaasna aqbal. cawadana dhuusamareeb shirka ka dhacay amiirada al-shabaab, masar, khubarada masar, kuwii duurka la geeyey ay qeyb ka yihiin, 8 daraad diyaaradda lagu dejiyey, mahad salaad oo 4 galabnimo dhuusamareeb dhurtuuganimo ka degay, qoorqoorkiiyaaba shakiyeyba meesha laga jiruu garan waaye caawa, madaxtooyadiisana waa loo diiday. hadda shirka socda ma gelay sidaa la yidhi no. diilka amiirada shabaab la siiyey waxaa weeye hal mar salka ii geliya baydhabo, igeeya baydhabo xasan, wuxuu yidhi hal mar salka haddaan la helo anaa ogsaan u shaqaysanahay. marka digli mirifland caqligooda aqaanaa,
bay dhaba kaliya qarax looma wado. Diilka shabaab la siiyey waxa weeye in dabka laga dhumiyo marko qoryooley baraawe afgooye afgooye already ciidamo way geysteen, ma arkaysay macnihii degmooyinka qasax dheere bay dhaba ufuro waajid, macnihii in dhegay far ay noqoto state kan mainland, dhegay far dhegay far. Markaas kadib xasan inuu yiraahdo arladii ilaahay way ololeysaa, lafta garan dagaal maa gashid, waay maxaad u fadhidaa, maxaa u fadhidaa, dadka waa la baabiyey, shabaabaa baabiisay, ciidamada dhaqaaji, annagana waa ku garab siinaynaa. Lafta garan ma waajid u aada, ma xudur u aada, ma ceel bardu u aada, ma bardaal u aada, ma ufuro u aada, ma qasax dheer u aada, ma baraawe, ma marko, ma qoryooley, meel wal buk hadday ka tiraahdo. ciidamada marka way soo sumayaan, shabeelada hoosena kuwa jooga already hadday lagu guuleysto ma og, laakiin kuwa federaalka ah u dhashay Digal iyo Mirifle iyo Biimaal in laga qaado maalmaha soo aadan, weliba dhow dhow ciidamo kalena lagu bedesho. Saas loo siqo loo siqo loo siqo loo siqo buuraha kaba marka la istaago, qaraxyadana ay ka socdaan degmooyinka, sidaasaa lagu heshiiyey. Masar way timaaday, dagaal waa la galay, wax ku dhiman haba yaraatee ma jiro, shirkana dhuumasha dhuusan reeb loo tagay. Intaasi wax ka badan haddii qof sir soo gudbinayo idin siinayo idinka idin jirtaa. Walaalayaal, ninkaa waalidkeenna ah oo ah Mahad Cabdiraxmaan Aadan taliya shub, waalid waa hala ixtiraamo, laakiin maya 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 shaqaal loo soo diray. Muuqaalkan muuqaal xiga ka hor Firdowsa.